xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay go'aanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay dhawaan ku ansixiyeen sharciga dib u helgelinta dhaqdhaqaaqa iskaashooyinka Soomaaliyeed sida uu warkani magaalada Muqdisho mar kale nooga soo diray Maxamed Muuse Maxamed oo Muqdisho jooga. munaasabadani ay soo qaban qaabiyeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashitooyinka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay go'aankii dhawaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku ansixiyeen sharciga dib u helgelinta dhaqdhaqaaqa iskaashitooyinka Soomaaliyeed. munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, agaasimiyaal ka tirsan wasaaradaha xukuumadda, gudoomiyaha degmada Xamarjajab iyo qaybaha ay ka kooban tahay iskaashatooyinka Soomaaliyeed. waxaana munaasabadda intii ay socotay heese wadani ahaa ku soo bandhigay kooxda fanaaniinta dayax ee iskaashatada Soomaaliyeed. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Maxamed Muuse Maxamed ayaa halkaas hadal ka jeediyey: dulacdeedii oo dhan waxay tahay inaan ku taageerno golihii wasiirada go'aankii ay ku gaareen 18-kii Febraayo dib oo habeenta iyo howlgelinka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed laguna ansixiyey hindi siyaasadeedka sharciga iyo xeerka ururka. xafladda waxaas aan ku taageeraynaa. gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cali Cabdulla Guure ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in iskaashatooyinka ay gacan ka siiso sidii ay dalagyada dalka ka soo baxa dibadda ugu iibgeyn lahaayeen. annaga waxaan nahay dadka beeraha, wubiyada, badda inay ka dhex adeegaan oo gaajada bandalkeena laga arkin. caalamkan waxaa ugu wanaagsan nin kastoo bini aadan oo nool wuxuu cuno inuu helo oo ku noolaada nabadan meeshaasay ka bilaabtaa. waxaan rajaynaa insha allahu tacaala dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed udhis caalamka dhan waa laga yaqaan. xildhibaan Shiraar oo ka tirsan mudaneyaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeediyey: warbixin ayaa jir intaan canshuurtii nagala qaaday waaye waxa oo dowlad lagu yahay waa wax lagu yahay waxa la waxaynayo waa guri uu nin leeyahay waa beer uu nin leeyahay neef ari oo soo safarsaday galaas caanoos keentay dhuxul uu keensaday canshuurtii laga qaaday uu nin walba wax ku bartaa mushaarna ku qaataa ku faanaayo jaakada aan ku tolanna wax kale ma jiraan. inta iyada waxay ku imaan kartaa intaanoo midnimadeedii iyo maskaxdeedii intay isu geyso dowladda jirta garab istaaga dowladdana ay gacan siiso wax soo saarkooda la soo baxo. gabagabada munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dib u habeynta maaliyadda Shariif Maxamed Xasan. waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo sidii horumar qaybaha kala duwan ee iskaashatada ka kooban inay dhinacooda wax xoog saaraan sidii wixii ay soo saaraan ay suuq u heli lahaayeen. waxaan maqlayay hadda dowladda waa inay u fasaxdaa inay dibadda wax u dhoofiyaan. fasaxid uma baahna, fasax iskoodii ayaa u qaadan karaan. waxaa ku filan kaliya shatiga wax dhoofinta. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Journal, Muqdisho.